wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku sameynayay deegaanada maamulka galmudug oo u kuurgalaya xaaladda abaaraha ee ku dhuftay deegaanadaasi ayaa waxa uu gaaray deegaanka Qaydara oo waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ayaa inta ay ku sugnaayeen Qaydara waxa ay u kuurgaleen xaaladda abaar ee ka jirta deegaankaasi iyagoona muujiyey in xaalad adag ay ka jirto. Deegaanka Qaydara ayaan lahayn ceel biyood, halka ayna sidoo kale gureen ceelalkii gacanta ee dadka deegaanka ay ku noolaayeen. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in halkaasi ay ka jirto xaalad adag loona baahan yahay in gurmad degdeg ah loo sameeyo. Ilaahay xaggiisna laga aqbali maayo. Dadkii wax ku darsadaan u sooca wuxooda gooli u siiya, sababta waxa weeye wax aan ogahay Qaydare dadka u dhashay oo gowgaas degan 10 ceel qodi karaan, 10 ceel kama rabna, hal ceel qoda, hal ceel qoda. Waxaad u jeedin geesahayga waxa taagan hal qor yaqaano ee waxaan la arag oo la maqla ee waxaan la arag oo la maqla ee ay dul dhooban yihiin boqolaalka kuna qof waxaanu soo aragn oo dul joogna oo kaamirada ka arki doontaa dad da' walba leh oo nafaqo darro u daasan oo oon u daasan oo carabkii tegey oo hanuun aan qabin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo saacadaha soo socda dhibaato bini'aadanimo iyo wax ka dilaacaysa halka kan xoolaha haddaan dadka loo gurman xoolaha ha loo gurmado magaalooyinkii dadka loo qaybiyo. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.